maanta waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu sareysay ee honoriska jaamacadda laakiin secretka ama yani sirta kaliya ee aan maanta halkan ku soo gaaray waxay tahay markasta aan imtixaan galayo ama aan hawl qabanayo in aan waalidkayga soo duceysto waxaan ku sugnahay munaasabadda qalin jabinta jaamacadda Baarso ee magaalada Burco aan ugu horeyntii ku soo dhaweeyay MTV maanta waxaad ka mid ahaa ardayda ka baxday jaamacadda bal maanta noogu waran dareenkaaga farxad bismillaahir rahmaanir rahiim dareenkayga hadaan karo maanta aad iyo aad baan faraxsanahay waa maalintii labaad ee jaamacadda labaad ka qalin jabiyo jaamacadda Baarso waxaan ka qalin jabiyay kulliyadda sharciga iyo qaanuunka aad iyo aad baan faraxsanahay waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinteyda asxaabteyda macallimiinteyda iyo jaamacadda Baarso ee tacabka badan soo geliyay aad iyo aad baan faraxsanahay waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga MMTV waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihiin mar haddana kala soo qayb gasheen marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahadcelinayaa MMTV iyo dhammaan dadweynaha ku sugan goobtan farxadda leh ee qalin jabinta ardayda jaamacadda Baarso dufadeedii shanaad oo maanta ka qalin jabisay hoteelkan Barkulan aanu joogno runtii haddaan in yarka cabiro dareenkayga aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay rajaan in badan lahaa ayaa ii rumowday oo ah inaan ka qalin jabiyo maanta master oo aan markii hore islahaa dalka dibaddiisa u doonatiin laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku dhameeyay dalkayga waliba aan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo gurigaan ku dhashay aan ka soo tooso inaan heer master ku dhameeyay waxaan odhan karnaa waa nabadda iyo farxadda aynu dheernahay dhulyowga kale ee aan haysanin nabadda qaan gaadhay ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa ilaahay mar labaadka hooyaday cibaade ismaan cali oo runtii agoonnimo nagu soo korisay waxbarashadeedana intaay garab taagnayn maantana ilaahay subxaana wa tacaala nagu simay in anigoo heer jaamacadeed master dhameeyey inay garab taagnaato waxaan leeyahay hooyo macaan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barayaa intaa in ka badan inaynu wada qaadano nolosha cimrigaagna ilaahay kuu dheereeyo magacaygu waa farxaan maxamed ibraahim waxaan ka baxay jaamacadda Baarso gaar ahaan accounting and finance baan ka qaatay runtii aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay inaan dhammaystay mar labaad digrigaygii labaad ka qaatay jaamacadda Baarso khaasatan accounting and finance aad iyo aad baan u faraxsanahay waan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii la qalbi dalatay waa ugu horreeya saaxiibadooda aan isku fasalka ahayn dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo waxaan u mahadnaqayaa waalidiintaydii waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale ummadkaygii xaaskaygii oo runtii ii garab taagnaa muddadan waxbarashada waday aad iyo aad baan u mahadsantii baan leeyahay dhammaantiinba ugu horreyn magacaygu waa Ismaaciil Jaamac Saalim waxaana ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Baarso Tech University khaasatan kulliyadda accounting and finance runtii waxaan rabaa inaan maanta halkan uga mahadceliyo labadayda waalid walaaladay iyo cid kasta oo maanta sabab u ahayd inaan heerkan soo gaadho maanta waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu sareysay ee honoriska jaamacadda sababta aan halkan ku soo gaadhay ee aan rabo inaan bulshada u iftiimiyo ma aha awood gaar aan lahaa mana ahayn xiniyo gaar aan anigu lahaa laakiin secretka ama yacni sirta keliya ee aan maanta halkan ku soo gaadhay waxay tahay markasta aan imtixaan galayo ama aan hawl qabanayo inaan waalidkayga soo duceysto khaasatan inaad hooyada ka duceysato sababtaan maanta halkan ku soo gaadhay aan honorka jaamacadda ku noqday galaaska ku noqday waxa ay tahay waa ducada waalidka saas darteed waxaan dhammaanba dhalinyarta oo daayarta waxbarata kula talinayaa markastaad hawl qabanaysaan markastaad wax dhiganaysaan haddii aad rabtaan inaad nolosha guulka gaadhaan waalidkiinnu ha noqdaan goobta marjacaydii ah ee ducada ka soo qaataan haddii waalidkii idiin duceeyo waan hubaa inaad meel fiican gaadhsaan waa kugu soo dhaweynayna MMTV bara sare oo ka mid a macallimiinta gobolka ku soo dhawey MMTV bal maanta nooga waran dareenkaaga farxadeed aad baad mahadsantahay horta MMTV waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka ee saadi ka dhawaajisay maxaa magacaygu waa Saal Faarax Aynab maanta waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Baarso kulliyadeeda sharciga waxaan ahay badge ugu horreeya ka baxa insha allah waxaan doonayna aqoontaan baranay dalka ku soo kordhino waxaan si gaar ag u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inaan ka soo gaadho ugu horreeya faamiligaygu xaaskayga mar labaadna waxaan mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulka jaamacaddaba iyo sidoo kale MMTV aad baad mahadsantahay asalaamu calaykum National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda